مروده مشرح احمد حويني حزبiga mucaaradka wadani iyo gudoomiyaha gobolka murudi jeex xisbigaasi iyo masuuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka wadani oo weheliinaya mروده مشرح احمد حويني xisbigaasi ayaa waxay xadhiga ka jireen xafiis uu ku yeelan doono xisbiga mucaaradka wadani xaafada احمد dhagax ee magaalada hargeysa munaasabadii xadhiga jarista xafiiskaasi ayaa waxa halkaas ka hadlay gudoomiyaha gobolka murudi jeex iyo badi masuuliyiinta la socday ee مروده ku weheliinaya xadhiga jarista xafiiskaasi ويجو هذا الكيس كلا دبقة تي أي واحد هذا لدو دي كم ده حافظني يدا سيدا إذا إسك إذا إسوا بابوشة جرجا يدا فرطة يدا جوجلتة يدا حفلة قبصتة سجع ربي أم مضن تهاي تجمعين كلنا كدة دام بعد يا دي يا نقول تشوين هاي عنك صلوا وين بدل شن قروح بدل تعجريها شو حسب جاي كصور رين أما جرجا الله فرا يا حسب جا تمام وحلا يوم مد الصوماليات ومد الصوماليان شعب وينها وطني وحنا عيد مبارك ميلي جوغان بكل عيد عافمات دمانتين مرلبات وحنا نكمل هاد علنا ان سدس في عنا نوسو دويسين ان حفيز كان فرتين وحفيز سيدنكو اسيدنا فرتين ان لامها اما دغموين كلنا كل وي دكا دايان دونان ان وانا رجينينا دغموين بدن او حفيزيه بدن سو ودا maalmaha ay nagu soo socda oo ilaa 20 xafiis oo iyagu sidoo u furteena oo wax alaaliyo wax dhaqaale oo xisbiga uu day ka doonteen aanu jirin oo iyagu sidooda ay soo maaragtay abaabulay ba jira waanan furayna hadii la hayda inaga dhamaanteen mabda' baa isku keenay wadani la yiraaho kulli cadaalad baynu doonaynaa in wadankeenan cadaalad lagu xukumo cadaalad darreynu imaka kulmiye ka tirsanayna waxaan ilaahay ka baryaynaa carafaynu taaganayna aynu taaga la taagayay maanta in wadani oo cadaalada wadanka dib ugu soo celiyo ayaynu ilaahay ka baryaynaa waxa la Soomaali waxa ku maamadaa wixii ilka arkaya wixii dhaar keen beelka gooyaan wadarkiisa maanta xisbiga wadani sida loogu heelan yahay sida xaafada maanta u soo banaan baxday hablaye inama ba dhamaantiin sida ugu soo banaan baxdeen waxaan idinku baraarujinayaa insha Allah maalinta gaadho codaynta inaynu codkaar ka siino inaynu cod ka siino xisbiga wadani waayo maanta waa xisbiga qura ee u dadaalaya dalka iyo dadkaba gudida degmada oo mahadnaq aan waxaan kale mahadnaqle gudida degmada xaafada ina mooge ee maanta sameysay xafladan balaaran hawshan qaran kale ee balaaran sameysay dhamaantii wad maasantiin maanta waxa weeyaan waa maalin taariikh leh waa maalintii jamar carfaad la taagan yahay ilaahay waxaanu ka baryaynaa gudoomiyahana alla inuu ka aqbalo xashka nabadqabna ilaahay ku soo nabadgeliyo xisbigeenna wadanayna guusha ilaahay siiyo waayo waxaad ku garanaysa maanta khayr kale khayrka loo taagan jamar carfaad loo taagay xaafadayna mooga waxa u taagan tahay xisbiga wadan ina cod ka siiso marka guushu waa garabkeenna insha Allah dhamaantii waan duula salaamayaa degmada maxamed mooge oo ah dambiga aniga qaali igu ah sababtu waxay ka tahay meelii ugu horreeyay ee ololaha xisbiga laga bilaabay waxaa ka mid ahayd maxamed mooge xaafadani waa xaafad isku tiirsan waa xaafad leh garab dhalinyaro waa xaafad leh garab haween degmo aad u shaqaynaysa oo odayaasheeda iyo dhalinyaradeeda cid waliba ay heegan u tahay xisbiga wadani gabadhii waxa iyaduna dhankeeda ka hadashay مروده مشرح احمد حويني xisbiga wadani waxana hadaladeedii ka mid ahaa waxa kaloon aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadkii sharafta lahaa ee degme lahaa dadweynaha aad iyo aad uga soo shaqeeya weliba dumarka aad baan ugu idinku mahadnaqayaa ilaahay ha idinka jisaay siiyo waxaan idin leeyahay oo inoo ballana ballanteenu waa wadani ballanteenu waa wadani insha Allah xamse jaam xuseen awowo star tv hargeysa